deegaanka togbar oo ka tirsan gobolka cayn ayaa shalay lagu caleemasaaray caaqil maxamuud caaqil cilmi xaaji cabdilaahi oo ka mid noqonaya cuqaasha iyo odayaal dhaqameedka deegaanka buu hoodle beesha maxamed muuse oo ka mid ah beeraha dega gobolka oo muddo toddobaad ka badan shir la magacbaxay towfiiq uga socday magaalada togbar waaqo oo ka tirsan gobolka cayn ayaa caleemasaar ballaaran u sameeyey caaqil maxamuud inuu noqdo caaqilka guud ee beeshaasi kaas oo sandaladda caaqilnimo ka dhaxlay aabihii caaqil cilmi xaaji cabdilaahi burcad boqolaal qof oo ka kala yimid magaalada buu hoodle iyo deegaanada hoos yimaada oo isku jira isimoo culimo cuqaal dhallinyaro iyo ururada bulshada iyo qaybo kale ayaa tegay munaasabadda oo ka dhacday duleedka waqooyi ee togbar waaqo culimada gobolka cuqaal isimo ayaa halkaasi ka hadlay arrin siyaasadeed iyo arrin kale maaha, waa arrin dhaqan ee muddena waa loo ballansanaa bal raxmaad iyo muddo in la sugo. Maantun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Dee waxaan rajeynaynaa bal ninkaas tufta iyo ducada iyo taladaba in uu deegaanku ku biiriyo. Dardaarankayga waxa weeyaan cabsida Ilaahay iyo shukri naq aynu ku mahad celinno Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey soo dhaweynta sheekh ayaan kala qayb ahay. Waxaan leenahay dadka halka isugu yimi ee na soo sharfay ee madashan yimi ee meel dheer ka yimi mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada caleemasaarka waxaan leeyahay caaqil maxamuud cilmi xaaji cabdilaahi yaan u nimi caleemasaarkiisa iyo inaanu naloo duceeyo oo aanu dalka duco ka qaadano dhammaan dadka soo ajiibay yeeritaankan u yeernay ee na soo sharfay ilaahay idinkana ha idin sharfaanu idin leena socodka dheer ee aan noo soo gasheen iyo boqoolahana ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa ka bacdi madashani waa madal dhaqan, waxa aanu u qabannay caleemasaarka chief caaqil maxamuud cilmi caaqil cilmi aaqil xaaji cabdilaahi yaanu u qabannay caleemasaarkiis caaqil maxamuud caaqil cilmi cabdilaahi burcad kii jira allaha ka dhigo. Caaqilka aad doorateen beesha maxamed muuse caaqil maxamuud caaqil cilmi xaaji cabdilaahi burcad waa soo dhoweynaynaa magaalada qaryada ahee cusub ee ay degeen ee magaalo barwaaqana waa u ducaynaynaa. Qaas ahaana waxaan u sii ducaynaynaa caaqil maxamuud caaqil cilmi xaaji cabdilaahi burcad, isagana waxaan leenahay dhammaan beesha iyo maqaryada iyo caaqilkaba allaha barakeeyaan leenahay. Idin ku boorinayaa aan sharcada qaadano, waxaan u ducaynaynaa caaqilka iyo beesha iyo magaalada yar ee hadda ilaahay waxaanu idin ka baryaynaa waxa aad tihiin allah idin garansiiyo, allah idin garansiiyo sharcigana aan ku dhaqanno, sharciga aan ku dhaqanno. Waxaanu marka leenahay caaqil ku soo dhowo golaha dhaqanka, golaha cuqaasha, waxaadna noqon doontaa insha allahu tacaala mid loo aayo oo tiil ku soo kordhiya oo beeshiisa wixii u wanaagsanna ku hoggaamiya wixii khaladaadihi jirana ka saxa. Ugu dambayntii caaqilka la caleemasaaray caaqil maxamuud caaqil cilmi ayaa soo gebagabeeyey munaasabaddaasi dhaqan ee ka dhacday deegaanka togbar waaqo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan diyaar u ahay beesha maxamed muuse ay dooratay inaan sidaan si daacad ugu shaqeeyo iyo dadka deegaanka degan ee gobolka cayn ay naga dhaxayso derisnimada iyo wanaagu. Iid Maxamed Cabdi, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Buu Hoodle ee xarunta gobolka cayn.